dad baa qabri ugu jiro aasan dad baa dhintay oo dhulkaan u dhafay u dhibaatooda dhulkaana ma baxo badanaana ma baxdo dhulkaana naciib maahan soomaali waa dad mideysan waa dad israacsan muuse biixina dhul ma dhiibi karo waxaa halkan maanta isku soo wada baxnay saakka 11 saac ilaa hadda u taaganaana waxay tahay itoobiya xadgudubkay ku soo xadgudubta soomaaliya soomaaliya horta baddeedana qof ma helayso dhulkeedana qof ma helayso soomaaliya ama iid haysi disho ama isdaaweyne anagaa soomaali isku eh markaa dhibaato markaa cuncun qabata ama dhibaato anaga naga sareysa ee imaada ama wadan kale tuuna oo anaga indhaha nagu soo taago bay ogaanaya soomaaliya waxay tahay horto soomaali waa dad mideysan waa dad israacsan muuse biixina dhul ma dhiibi karo muuse biixi waa shaqsi soomaaliyeed soomaaliya oo dhan bada isku waxaa dhulkeena bixinba dad baa qabri ugu jiro aasan dad baa dhintay oo dhulkaana u dhafay u dhibaatooda dhulkaana ma baxo badanaana ma baxdo dhulkaana naciib maahan shaqsi dhiibi kara ma jiro madaxweyne dhiibi kara ma jiro muuse biixina hargeysa yuusuf kasoo tegay ilo barkada dhiilaa shacabka soomaaliland sababtoo ah soomaaliland shacabkeeda waa dadkeeni waa dhiiggeeni waa hooyooyinkeen waa abooyinkeen soomaaliland iyo soomaaliyeen waa mid anaga ma ogolaanayna in baddeena iyo berigeena iyo anaga oo nool dhalinyaro soomaali oo 17 jir ah in dhulkeena la gato anagoo taagan daanaga dhimasho tan kaleeta waxay tahay itoobiya dhul uusan ilaah siin horta anaga siima karna badoo uusan ilaahay subxaana watacaala uusan siin soomaaliya siima karto ma fahanteen soomaaliya khayraadkeeda iyo macdanteedana dhalinyarada soomaaliyeed iyo soomaali magaca soomaaliyeed aa leh muuse wax ma bixi karta in adeero dadkaas kugu jigoon